dib uga soo kabashada magaalada Muqdisho burburkii dagaalada dalka iyo dadka muddo dheer saameeyay waxa ay meelo kamida magaalada u yeeleen muqaal ka qurux badan kuwaas oo xusuusta qofka rumaysiin kara horumarka dadku gacmahooda ku kasbadeen wadooyinka qaar ee caasimadda waxaa ka muuqata bilic iyo dhismo cusub kuwaas oo ka sokow dadweynaha gartay inay dalkooda dhistaan ay horay u soo caawiyeen dowlado ay ugu horeyso Turkiga oo Soomaaliya u muujiyey saaxiibtinimo dhow Muqdisho waa halka ugu badan ee uu dhaqaaluhu ka soo galo dowladda Soomaaliya waana magaalada dusha u ridatay inay gudato waajibka dowladnimo ee dalka Soomaaliya waxaa ku yaala xarumaha ugu waaweyn ee looga adeego nidaamka dowliga ee dalka dadka magaalada ku nool waxa ay bixiyaan canshuur si ay ugu caawiyaan nidaamka dowliga in uu si hufan ugu shaqeeyo iyagoo aan si buuxda u helin xuquuqda ka dhalata dhaqaalaha ay bixiyaan nolosha bulshada lagana dhowro dowladaha inkastoo adeegyadani aysan weli si rasmi ah dowladihii soo maray dalka u xaqiijin haddana badankood dadku waa ay iibsadaan si aanay uga harin nolosha maalinlaha ah qashinka u badan bacaha waa muuqaal dilaha magaalooyinka ku yaala Soomaaliya oo ay Muqdishona ku jirto muwaadiniinta bixiya canshuurta ee ku nool magaaladan xitaa ma helaan adeega nadaafadda oo waa ay iibsadaan sida ay Universal TV u xaqiijisay haweeneydan oo ku nool caasimadda dowladnimo jirto canshuurta waajib waa inaan bixino laakiin waxa loo baahan yahay in canshuurtaas aan bixinayno aan ilmaheena aan ku helna iskool lacag la'aan ah isbitaal lacag la'aan ah aan geysano ilmaha caawa haddii maanta cunug yar haduu dhibaato ku dhaco isbitaal waxaan geynaynaa oo lacag ah isbitaal kale ma haysano marka waa u baahanahay nadaafadda caadiyada ugu liidanaa hadda lacag ayaan hor waxaan la yiri xaafadaha la soo galay magaydaha saaray aw meesha lagu buufiyo meeshaana lagu buufiyo eeko waxay dhayn lacag ayaan rabnaa inaad bixisiin wiim aan qashinkan anaga qaadayno dadka qaar waa awoodaan dadna ma awoodo qaar waxay dhayn shan xadiibaysiin $6 bac ayaan ila keenayaa dadka $10 waxay loo keenayaa caag ayaa loo keenayaa annaga maba aan diidanin waa iska bixin laheen laakiin dad waxaa jira oo duruuf ahaan aan dhiibi karin oo waxba haysanin ayaa jirto oon awoodin oo hadda habeenkii intay ilmahaas yaryar halka waqti loo karinaayo ayaa jirto waxaa la isweydiin karaa waxa ay tahay xuquuqda canshuur bixiyuhu uu ku leeyahay dowladda hoose canshuur bixiyaashu waxay xaq u leeyihiin badiilkooda inay helaan wixii ay bixiyeen bedelkeeda inay helaan dowlad la'aan lama noolaan karo dowladdana waxay ku noolaan kartaa in canshuur la bixiyo marka canshuur la siiyo dowladdu waa inuu muwaadinka helaa xuquuqihii uu uga baahnaa dowlad oo dhan inuu helo adeegii dowladdu u qaban lahayd oo dhan ay ka mid tahay amniga oon kuu sheegay ay ka mid tahay jidadkii la mari lahaa oo ka mid yahay waxbarashadii oo ka mid yahay mataqaanaa aqoonsiga dowladnimada laftiisa muwaadinnimadeed inay difaacdo qofkan in uu difaaco inuu muwaadin yahay oo ajnabi iyo cid ku xadgudbi karta aysan jirin waxa u keeni kara qofkan bixinta canshuurta uu bixiyey dhowr meelood oo ka mid ah magaaladan waxaa ku yaala goobo biyaha kaydiya kuwaas oo marka aad dul tagto muuqaal ahaan aad isu beddelay muddada ay ku jireen awgeed waxa ay halis ku hayaan nolosha dadka ku agnool haddaba waa kuwa cudurrada ka dhalan kara biyahaasi isbeddelay marka halista jirta waxa weeye marka in cudurkii daacuun caloolaha uu halis ku yahay muxuu ahayto magaalada Muqdisho uu goobo badan uu ka jiro marka loo baahan yahay marka in la xoojiyo dhanka nadaafadda nadaafaddu aad loo xoojiyo gaar ahaan nadaafadda deegaanada oo degmooyinka kala duwan oo qaarkood yacni nadaafad darro ay ka muuqato iyo qashin badan iyo bulaacado ama biyo yacni dhex fadhiya kuwaasoo ah kuwa yacni aad iyo aad u sahlaya faafidda yacni cudurka Universal TV waxa ay weydiisay sababta uu maamulku u arrinkaasi indhaha uga laabanayo dabcan arrinta bacda dhibaatada magaalada ay ku hayso iyo guud ahaanba waa la soconaa magaalada magaalada dabeyl badan ah magaaladan oo magaalo maaragtay cimiladeeda aad iyo aad u fiican tahay ah dabcan bacaha lagama soo saarin wax oo sharci ah iyo wax shuruuda weli lagama soo saarin dabcan waa la socotaa meelahaas magaalada Muqdisho waxay ku yaaliin meelo badan dabcan siigaala haddii aad aragto way ku taallaa fagax way ku taallaa boondheer way ku taallaa
نمبر آفر وقطع الله ورديق له وقطع الله ما له بدنه واحد جرس أسوأ كلبيها ما له قطع الله قال أوان قدنا عنا قطر كذا إن جا عاوزه ما له بيها عادي جاي في الإنسان طبعا ما لها دمج البوندر يريد إذا تقطع الله كله طبعا هولي هذا ما له هواب بلاونة شقوق يمكن ويسع حتى إن شاء الله وحنرجعين أيضا ما عرفته إن ما له أساس على بياس لقب الحين دونه هدي موادنين تا عنشورتا بحيا اي واجب كو نقطي ان او يبشدو اديقي بدل تا عنشورتا او كو هلي لها محوية هاي عواقب كا كدلان كرا ارن كاسي سيدا اي قطة هاي ان موادنك هدي عنشورتا او بحوا يدين بي قطة اي اديق او كربي هدي لغي ايبين اي دين بي او نقونيسا موادنك سيدا انكو وصو الشيغي وحجر حقوق اي واجبات مرور بغا سيدا بصعب موادنك وحق الليه iyo wax waajib asaga saar qofka ganacsado dawladda hoose iyo dawladda dhexe canshuur wada qaadaan waa laba canshuur oo kala duwan ay qaadaan canshuur maalmeedka joogtada ah ee la qaado ee dawladda hoose ay qaadayso waxay ugu qabanaysaa adeegi dawladda hoose laga rabay adeegi waajibka ku ah haday rabto inay ka iibiso aqli ma aha ma shaqeynayso dawladda hoose ayay waajib ku tahay in adeegyada nadaafada ee goobahan oo kale wax ay ka qabato si caafimaadka dadka ku nool caasimadda u hagaago. Nuure Maxamed Cali, Universal TV, Muqdisho.